dhaqaaqay qabyooyinka waagaas marka uu ka tagay ayuu marka hadda si tacaan u cusbaysiinayaa oo hadda maartay naamkii ku taagan yahay markaan fiiriyo marka Soomaalida meesha qabyaalada iyo ciirtiga meesha uu kala geeyay u maleyn maayo marka Soomaali mudaharaadaysa oo isku guulmaadaysa calanka Soomaali intay wada qaadato hasan iyo waxa uu ku dhaqmay waa ka horjeedna intay tirada Yurub isku imaad hata ku isaaqo meelaha ka qeylna dhahay anaga kuma jirno anaga Soomaali British baan la dhahay anaga British baan u dhalanay dhahay hata ku meelaha ka qeylna waa arkay marka Soomaalidi ayaga ayaa maartay way Maxamed Dhaqane waxaan u maleeynaa Maxamed Dhaqane su'aal hadaan ku weydiiyo kale adigu Maxamed ahaan ma aaminsan tahay madaxweynaha hoteeladaas u diyaarsaday hadii dadka loo soo celiyo oo ballan qaaday inuu shaqooyin siinayo xirfad inuu baraayo recommendation ama jeef inuu siinayo cunto uu siinayo mustaqbalkooda ma arkayse macnaheey bilow ilaa dhamaad inuu ka warqabayo lacag cash uu siin doono adiga ma kula tahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu taafulin doono Ali ninka kaba ka talnays kaba isa la fiiriya adeer meesha uu joogo oo habeen maalin dadka ku laaday oo dadka ku baayaan oo askarta lagu laaynay oo ilme askarta nimanka askarta oo maartay oo shabaabka iyo argagixisada loo diraya cili ciyaalka ay dhaleen oo ka goontoobeen hata asagoo Xasan oo la taagan oo askarta dhamaatay ciidanka aan maartay maxaan ku jiraa oo madaxweynaha maanta la kulmay lagu leeyahay wili ma aragtay aadana habeen walba waa kana waa sanad u soo tabisa wararka wili adoo Xasan oo meeshaas ilmihi agoonta oo haweenkii askarta ay ka dhimatay uu casuumeelay ma aragtay waa maya ciyaalkii kale oo iskuulaadka ay u maartay deeq wax barasho maartay ama deeq oo kaalmo maxaan ku jiraa oo ay wax ku bartaan oo ugu yerilay mart waa maya marka ninkan inta la joogtiya ba nolol aan ku nooleen oo marti nolosha uu ka sii qaadiya oo baabiinay oo gaajaysiinaya oo hata ciyaalkii oo marti baashi oo muxuu ahay boodobodayaashu ku shaqeysanahay ayaa hata marti wixii ogaanta uu ku sameeyay cashuur iyo qof walba marti lacag dheer ya marti la dul saaray oo wada cabanay waa habeen walba marti nolol aan meesha ku haysanay marka kuwii agtiisa joogaba baabaay kuwa aan duurkooda joogo marka macaan u shubaya way dhaqaale ku raadinayaa nin walba meesha uu jeedaa dhaqaale ninka meesha dhaqaale meesha la galay Maxamed Dhaqane ee xawaad leh hadaan u noqono beledweyne mishinkii afgooye lagu qaaday oo kala ka dhacay uu fashilmay sababta uu fashilmayna waa isku duubni xawaadle ay sameeyeen mishinkii afgooye wiilashii digla oo marifle ee galadi lagu laayay oo waliba sirdoonka qaranka Soomaaliyeed u shaqeynayay ma moodaa markaysa in isla dad galadi ah macnay ay la shaqeeyeen dadka soo weeraray oo macnay jaajuusay masaasay kula tahay mise waxay kula tahay in aan la jaajuusin la iska afjaray habeen dhawayta markii oo aadahaysi maxaan ku yiraahdaa ninka Xasan la yiraahdo oo hub uu keensaday oo masaari hub xun oo maartay oo maxaan ku yiraahdaa oo taxalaysay ayaa uu keensaday hubkaas wuxuu ku sameyn doonaa markii aadahay su'aashaas aad i weydiinaysa aan ka hadlay hubkaas wuxuu u dhiibi doonaa dadka uu islee waa ka soo horjeedaan ama qabaailka uu leeyahay waa ka soo horjeedaan dadkooda ayuu rabaa markii inuu ku hubeeyo oo siday dadkooda kale u dilaan marka isla wadada ayadeed ayuu ninkan sameeyay habeen dhawayta ninkan markii habeen hore ninkan la soo weeraray ninkan hadda kor u jigjiga tagay ragii odayaasha xagga tagay uu kamid ahaa oo hub maartay oo Mustafa Cajar iyo dawladda Itoobiya la kulmo kamid ahaa oo hub meesha ay ku soo qaateen marka iyadoo taas ay ku raad joogaan sambloosh asagoo waliba sharciga Itoobiyaanka haysta oo loo ogsoon yahay jaajuus Itoobiyaana asagoo loo ogsoon yahay sambloosh ayaa loo soo diri taariikhda ogaantaana ka dhacday waxa la yiri saaxib waa inaad meesha iskaga lugaysaan ilaa asaga laftirkiisa uu soo wacdamo uu yiraahdo marka meeshan waa ku fashilnay mission ku fashilnay hadii iska soo laabta marka dadka markay isku duubiyeen oo dhagtooda taagan tahay adeer lama soo dhaxgali karo laakiin adiga hadii lagu soo sii reerkaada inaad soo baabdiis abaha iyo hooyada iyo walaalaha iyo inaad eryaasha inaad soo disha hadii dhaqaale lagu soo sii hadda maxaad ka nooshahay maba noolido qof nool maba iidba wax u naqto baa iska jirta ma ahayn meel aad u socotay meel aad dhaqaale u qaadanay dhaqaale aad marka meeshan ku soo qaadanay walaalka aad ku dilay intaad geynaysa dhiig walaalka maad maxaan ku yiraahdaa aad xeer inaad ku gaartarta marka dadkaas inay fikiraan ayagoo dadkooda badbaadiyaan oo isan lacagna ku qaadan oo dhigooda gadanin oo maskaxdooda ka fikiraan hata midka oo muxuu ahay nabad suguda oo odiga hata talayshub haduu hub u soo dhiibo oo lid wax ku ah ayaga uu isku soo isticmaala inay ka fiirsadaan odayaashooda u sheegaan oo yiraahdaan saana dhacday ninkan waxaanu noo soo dhiibay maxaan ka yeelnaa inay yiraahdaan dhalinyarta taasaa laga rabaa dadkooda ay runta u sheegaan saysan dadkooda u baabeen ama ay dhabna u keenin marka intaas aan kula talin lahaa aadanow
أدب كل سلام يا صومالي غير الله وكينا كل غير مشان غير كما صوص عليه أدب أم حسين هاي ولكن أيوها محمد دقنة أو مرتي إنه نقضي دقيقة جارية إلا يسدح طبعا دقيقة دوت استوري هن ماركي شيء إنه ورماري ضد فر بدن أيه وركو جرة وحن آدي دونا دنكا يا مريكن كأيان هذا توسو آدي دونا هدي الله ود لا أكرر على نقضه مريكن كأيان سوق دونا أو إن صوع أي أو أنا جناه كعلني لقى استياش أي ضوض ياش قيمة هي قايا له وحاب نجلس عطان إس إم سي ورال أيه هذا قد كوجرة هذون مقلاي سلام الله عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته هي كبضة ويكون نحت على انت انا حسن الشيخ كلمة لبا أهرم باربينا حلقا كيرا هذا مد واحد كساب سنتها هذه بلعب وحسك قصرة مد واحد كساب سنتها هاي قحوتي عن قحوتي كهرية الربين لكن سلا هاي كسر ويلاس بسكولة هين أو إتوبيانو أو رما بواحد تسوي كي علي بلعب وهاي راه هذي نين كان قومية دهبا أم ليس هينو كسو جيدة إتوبيا هدو في ريوه حير هذا نين كان نحو إلا إجياه تقري مركا واسكا قصلي واسكا عمص مركا حير هذا محا قصلي ساح عليكو أمتشا واي مواسكا عمص لكن واسكا عمص سومالي دي لغو سيري نين كان دي ماشا لوكينا اللي إلا هذا وانين سوماليا باكو قصلي إسلا إتوبيا كيس مركا كله هينو تقري علي بلعادة هنتي سهل كازا وبحي ورنا حكم كوبسي جوغا qaxootigan qaxooti kala ka horeeyay waxa ay rohingaha iyo bangladeshiga oo la rabay in la keeno walaalayaalo anako 20 xagee la keenaya xagee la keenaya bangladesh iyo rohingaha meeshii la hadee waxa la rabaa in lagu soo daba dhunto soomaaha soomaaliya ereygii la dhahayay ha soomaaliya la keenaya siba konfurta sida ay ka lagu soo daba dhunto konfur galbeed loo qaato سواتا بنغلاديشي يو روهينغا دولالكا سوقويغي وقوي باريغا لمجينيو سواتا وادول دقاحا او قليلا لكن أريتا سي بنغلاديش يو روهينغا سوماليا إن لكيانو حد ما بلابان مدو ايا أريتا سي لوودي وما أركي سيمعاني مدو وين با هايو كسعو إلا ايا مركي دنبي راهدين وردولكا وادولكي إلاهي dulkan lama kala laha oo anaga waxa qabnaaba masaakiintan rohingaha ay la soo dilay ee bangladeshiga ina dulkeena keeno beerahan ay fashaa bangladeshka bangladeshka maxaa loo keenay Soomaaliya rohingana maxaa loo keenay Soomaaliya rohinga ah horta waa kuwi Myanmar lagu soo leenayay waa dhowr milyan kuwaasi dulkooda horta saas baa lagu soo ceyriyay laakiin se gacmo shisheeya ku jiray oo wadamadan mid kamid aan rabin inaan sheego iska garanaysiin dadka musiibada nagu haya kiniyaasha noo keenay ayaa kana gacmaha kula jireen waa rohingaha rohingaha arintiisa waa fudayd xagga iska dhig midka xoogaa yar dadka ee ku wareeri karaan waa bangladeshiga sawta bangladeshiga waxa lagu leeyahay wadan waa haystaan maxaa lagu keenaya waa midka koowaad waa horta inaa ogaatiin dadkan inay yihiin 200 milyan oo qof waa mid labaad boqolka sano soo socota la yiraahdo barobar wadankooda bada la qaysa meel aadan be u baahan yihiin India waxa sameysay xuduudeeda oo dhan silig ba ku xirtay inaan u soo gudbin Mareykanka iyo Europe sidii ay qaxootigaas haddirtan ku soo qulqulayaba iskaga joojiyaan waxa bilaabeen boqolkiiba konton miya hadda ugu yartahay dharka Mareykanka iyo wadamadan kale laga xirto Bangladesh baa laga soo gataa asxaan looguma soo gadanayo ayaka la rabaa dhulkooda in lagu hayo marka arintan oo dhan way ogyihiin reer galbeedka waxay raadinayaan dadkan ku soo qulqulaya meela iskaga dhigaan iskaga celdiyaan kadibna gadaashoodana lagu soo daba dhunto haddii la rabaa ayaka marka siyaasiyiintan koonfurta ka soo jeeda way dadka rabaa inay mashruuc qaataan qorshihii rohingaha iyo bangladesh oo muddada socday soomaaliya in la keeno ma joogsaday mise wali uu socdaa dadkiiba indhahoodii hadda furay xoogaa yar laga yaabaa haddartan waxa ku soo xasuustay inuu dhahayay wixii Soomaaliya wixii Soomaali u eg de wixii Soomaali u eg Soomaa dadkan hindida hayo madmado oo meesha jooga laftirkooda ereygaasna waa erey aad u fiican in iskaga fiirsado wixii Soomaali ah iyo wixii Soomaali u eg waxa la rabaa boqolaal kun ilaa milyanno in dadkan mashruuc lagu soo qaato إني كان لي كانوا ولي بدت كانوا حلقوا صوت دعدين دونا ماشي اللي رب إن لا برحيه
ماشي للرب إن لبرحيه أو أيك جلاش هذا لغو صادونته كدي من أيك أنا لغير هذا صن ما كان أنا كدول كان دول كان سو أنا ككمان كانين سو بير كمان سين ها هذا أنا كان لغو صاد بفيل أنا كان لغو صاد بفيل واي وعسيد الله رب واي مركا مركا معي سو علنت قحوتيان يعني لعقت حسن والرب إنه كسميه يا صاحب بدي سوي كوي انتهى بعد لذا حتى وحال الدنيا الصومالي ده مر هدي وضلنا إفرانتو إن لغو صاد بطلونته oo markayse dad la doonayo dalka in lagu beerana in lagu soo daro masaasa qolal milyan hadii lagu keenaa adigii oo dhan maxay ahayd ha waa intaasi markaas xasan ba galaya xasan horta waa mid kowaad waa sex trafficker waa ninkii afar kun oo gabdhood iibiyay asaga iyo xukuumadiisa waa kuwa dad gabdhaha rikaatooyinka ku haysta qolal u fur qol maxay ahayd guriye dhan oo u furtay guriyihii la sheegay daaha albaabka saarnaa oo nalka korkiisa ka biriq leenayo markii lagu jirin nalkaas u damayo waa umad gabdhihii saas rikaato ugu haysta waa umad maxay ahayd 4000 oo gabdhood dhaafisay oo loodi ku gateen allaqan ka dhigay marka ninkaano kale hadii horta suuqa loo galiyo waa sex trafficker madaxweynayaasha adduunka dhan baa la ka cararaya inay isla sawiraan madaxweynaha waxa isleeyeen yaanan lagu dhihin gabdhu ku keenay iyo ilmu ku keeno ka iibinaya yaanan lagu dhihin beelay waa mid kowaad waa in la yiraahdo qofkaana umada ku dareysiin asagaaba lagu garanaya umada inuu dhoofiyo iibsade qaarna rikaatooyin ku qabsade dadkan maxaa loo geynaya waxa loo geynaya waa maxay mid kale baahi meeshan ka jirta oo uu leeyahay Soomaalidan dhibaato kugu haysa ma jirto sabab Soomaalida horta asxaan si loogu ma sameeyin waxaan la siinayo wadankooda laga keenaa cayb soo lama siiyo inteeba tunaaba wadankan laga qaataa maxay ahay daafihiisa buurahan waqooyiga ku yaala meeqa bilyan oo dollar oo dahab ah sanad kasta laga gurtaa ha adigi waa lagu guranayaa hadii dadkan la soo celinaya hadii wadankan waxa ka guranaysi waa mid kowaad Georgia waa mid labaad xalanahan la tirkiso meesha yaalo beerka ee kaliya dadka lagala baxaya naga xira faragelinta dadka ka joojiya dadkii ma laha mid kale asaga laftirkiisa wuxuu ku jiraa organized crime oo umadii laynaya waa midii la sheegay ikraan tahliil waxa lagu sameeyay gabadhii uu qabay oo aamino asaga qudbasirada uu qabay wuxuu ku sameeyay waa loogaa waa la gartay Soomaaha intaas oo dhan qaraxyadii midkeel ugu dambeeyay kii la sii waday qaraxyadii hoteelada ka dhacay liido waa loo wada jeeda reerihiisa meeshii askartii loo geeyaba ina askartii wada laynayaan marka meeshaani waa bala isku qasan ninkaana arintaasi horta awe maamooyinkii qaylin jiray markii la dhahay ikraam baa la dilay ama ilmahoodii baa la qaatay maamooyinkan ma qayliyaan 4000 oo gabdhood laga dhoofiyey mise kuwa rikaatooyinka laga hayo lagama hadlayo arintiisa halkaas aa uga baxay BRICS arinteeda aad bay u qasaysaa adduunkoo dhan dagaal aanan inaba caadi ahayn baa halkaasi ka socda daraasaadkeeda si fiican ba loo rabaa in mar loo sii fiiriyo laakiinse swiftigii aa hal mar sheegaysay dhibaato badan baa ku imaatay dhibaatada ku imaatay waxay ahayd swiftiga waa meelaha ka ogaayeen dadka waxay rabaan futureka inay gataan adigoo aadana hadda ogahay maantayto inaa bishan soo socota rabtid inaa 2 shati iyo 5 surweel aa gadatid waxaa sameynayaa surweeladaas baa sameynayaa anoo og inaa adiga iga gadan doontid BRICS markii la galay suuqaas oo dhan waa laga baxay suuq ayaga u gooniya sameeyaan oo ayaga ay is arkayaan wixii koowaad oo dhacay waxay ahayd Mareykanka iyo ogaa horta intaas wax in maxay ahayd u baahan doona Shiinaha ba hal mar fallis lagu dhuftay suuqiisii oo dhan saaliiraad oo wixii ay ogeyn inay rabaan inay gataan xageeb aadan waxa suuqyadoodii baa bilaabeen inay ka gataan marka wakaa Shiinaha iyo India la dhahayay awal dhibaato keenaysa sababta waa umad istagaalsan dagaalna meeshaasi kama socdo sababta haddartan arintooda waxay u xalinayaan si hoos hoos ah marka intaas aa uga baxda su'aal ii qabin way Putin iyo Trump xagee kala joogan arintaasi waa arin aad u fiican horta labadan waa laba aad iskugu dhow Trumpna hal mid haddii uu umadda ku meelan karo waa umadda cadaanka inuu wada midayo la garay bay la tahay awal dadkii Mareykanka ka caarari jiray waxay noqon jirtay inuu ama Ruushka u cararo ama Shiinaha u cararo Trump markuu meesha imaaday ninkani waa nin og sida wax loo gado
horta shiinihii albaabkaas dadku ka soo xay mashiinaha ma ka wada ruushka ka wada marka ruushkii buu asaga soo xeera gelinaya laakiinse markuu meesha ka tago ba waxay noqon doontaa maxay ahayd arrinta sideedii ku soo laaban doonto laakiinse halka wuxuu laga cabsan doono waxa weeye markuu soo xeera geliyo intuu asaga meesha joogo meelaha ka daldaloolan haddii la ogaado oo laga geli karo in mid reer galbeedka ay ku shaqaystaan sidii Navalny oo kale midkii hadda xirnaa in meesha la dhigto midaasna ma ogi inay tahay mid uu maxay ahayd asaga uu ka taxadari doono laakiinse halka mid Iran hadeertaan wadnaha farta ku haysa sababtaa waxay ogyihiin laga yaabo hal mar in albaabada uu ka xirto ruushka marka shiinaha kaliya buu asaga u jeedaa asagiina shiinihii ma dagaal buu ka ridi doonaa lama oga laakiinse waxa sababta loo keensaday meeshan asaga waxay ka mid tahay waa dagaal weligiis la rabay in la galo laakiinse dagaalkan si loo bilaabo baa la garan lahaa dagaalkii waa dagaalka ganacsiga Maraykanka iyo shiinaha ka dhex socda shiinihii haddii aynan ogeyn horta suuqii sigaariyaasha suuqyadii Maraykanka kuwa samayn jiray kambaniyada ka wada Maraykanka uu samayn jiray iyo kuwii Jabaaniiska maantayto suuqu ka wada saaray efficiency-ga Toyota-gii baa maanta lagu qaylinayaa madaxdooda oo waxa la leeyahay soo tii aana tiraahdeen 20 sano ee shiinaha naga dambeeyeen sababa ku dhacday efficiency-gooda iyo sophistication-kooda inay heerkan ay marayso ayagiibaa aamusan markaas waxa la leeyahay aamusnaanta jawaab ma aha intaasoo $1,000 kumaan $1,000 waxa u qaataa sanad kasta inaad arrintan oo kale ka taxadartid marka intaasi kaliya maaha in maxay ahayd warshadahoodii ee advance ay noqdeen laakiinse hal mid oo kalaa sii raacsan halka mid oo kale si raacsan waxa weeye suuqa ugu weyn oo future-ka la rabo in wax laga gado waa Afrika Afrika waxa wax laga gadi karaa ayadii markii meel laga soo saaro laakiinse reer galbeedka weligeed maana rabin inay Afrika meel ka soo saaraan marka shiinihii baa meesha soo galay oo dadkan madaxa lugta looga hayay buu bilaabo warshado iyo wadooyin iyo tareeno inuu u dhiso asxaan kama aha asaga waxa weeye asxaan sanbaati uu sii diyaarsanaya asxaan kama aha sababtoo ah wuxuu rabaa future-ka inuu asaga suuq meeshaas uu noqdo marka afrikaankii intaasoo sano la ogaa baladii intaasoo 100,000 sano la ogaa baladii lagu hayay oo reer galbeed oo dhan isku kaashadaan oo aan la ogoleen hal musbaara inay samaystaan maanta haddii shiinihii uu soo kiciyay quwadoodii mashiina wax ka gadan doonaan mise musiibadii madaxa lugta ogeysa wax ka gadan doonaan waa midda kale Jabaaniiskii iyo South Korean-kiiba haddeertan ayaka laftirkooda faraha wadnaha ku haya sabab weligood ba reer galbeedkiiba ayaka horta meeshaas dhigay horta wadan nimca haysta ma jiro aanan reer galbeed nimcadaas aanan siin Alla ka sokow ayakii markay ku ogolaadaan baa wax heli kartaa ama South Korea ho ama Japan ho laakiin waxaas siyaana waa waxa isla markiiba ka qaadan karaan sabab waa warshadihii meesha keenan ayakii baan wax ka garta hal mar bay ka joojin karaan marka ayakii sababta waxaas loo siiyay waxa ahayd in ayaka waligood ku soo daba faylaan qofkii cadawgooda ahna cadawgooda uu la noqdo waxa ka mid ahaa maxay ahayd cunaqabateyntii lacagaha ee freeze gareynayaan oo iska lahaa Iran la garay haddeertan awoodii galbeedkii oo sii daciifaysa ayakiina wadnaha faraha ku hayaan sababtoo ah ummadii oo dhanba wajiga iskaga hadlayeen haddeertan ayaka laftigooda waxa ku jiraan damage control marka adduunka qasitaan cusub baa u bilowday meelay ku dambeyn doontana lama oga annaka hadda Soomaali nahayna waa inaan aad uga fiirsanaa sababtoo ah dagaalkii qababaa baa lugaha la galay dagaal laba nin oo cadaan laba daqiiqadood waxaan ku weydiinayaa laba su'aalood oo ma arkaysaa isbarbar yaale laba daqiiqadood aad ku soo gabagabeyn kartid oo raali ah Trump iyo Iran isma arki karaan ma arkaysaa Iraniintana waxay taageeraan Houthi-inta annaga Soomaali hadaan nahay Baabul Mandab iyo badda cas meelahaas ma nasaameyn doonaa Trump iyo Iran Houthi-inta tan labaad Europe su'aasha labaad Europe ma iyo Putin ma wada shaqeyn doonaan mise way sii dili doonaan okay midda koowaad baa ku bilaabaya Houthi-inta Houthi-inta aad bay inoo saameyn doontaa saameyntina saameyn doontana waxa ku xiran inaan anaga faraha la galno Houthi-inta horta waa inaa ogaatiin already dad baa ugu dhex jira reer galbeedkan madax ah ayaka meesha ay dhigteen oo
iska sirdoon ah dharcada ugu jira maalintii rabaan oo dhan afgan bibe ku qabsan karaan sabab madaxdooda iyo saraakiishooda dilayaan kuwi ayaka meesha ugu jiray ee madax ka dhiganayaan marka ma markay saas ay dhacdo xuutiyinta aad taqaantay ma aha waa xuutiyiin reer galbeed u shaqeysa sababta waa sababaha maraykan loo dhahay maraykan oo amiirkii shabaab halkan buu joogaa maya kaas ma raba inaad dilay kaas baa raba inaad dilo laakiin dadka weligood isma weydiiyaan sabab baa rabta inaad kaas u dishid kan aadan u dileen sababta kan waa kan asaga u shaqeyn doono uu kursiga la rabo lagaray xuutiinta arintooda halkaas uga baxaya waddanka laga xirto yaana faraha lala gelin yaana xariir lala sameyn waa qol madow albaabkiisa la furay aadan ogeyn waxa kasoo baxaya ruushka iyo maxay ahayd yurub miyay wada shaqeyn doonaan waddan ay wada shaqeyn doonaan aa hubo waa jarmanka sababtaa jarmanka balaa lagu dhigay asaga wuxuu ahaa economiga ugu weynaa yurub waana meeshii manufacturing hubkii oo warshadaha ay wada yaaleen wixii dhacay waxay ahayd dagaalkii ruushka markii la bilaabay baa shidaalkii raqiiska ahaa ruushka ka heli jiray baa laga gooyey waxaa lagu qasbay inuu maraykanka shidaal qaaliya kasoo gato intaas keliya maaha waxaa loo raaciyey tuubadii badda hoosteeda madir jirtay shidaalka uu ku heli jiray in laga qarxiyey oo aakhirkiina isku soo shubtay maraykanka iyo ukraine oo wada shaqeynaya inay tuubadaas qarxiyaan awalna ruushka lagu nabeeyey ruushka wadamo badan oo yurub baa jira oo raba inay xiriir caadiya la sameeyaan laakiinse maraykanka harikaat ahaan ku haysta halka wadanaa dhahaya waa dhexdhexaad uu dagaal uu la geli karaa ama maraykanka uu la safan karaa waa faransiiska halka wadanaa hubo oo weligiis inuu maraykanka garab istaagnaan doono oo ruushka kasoo horjeedi doonana waa ingiriiska marka wakaa aad buu umahadsan yahay ma arkayse aqoon-yahanka soomaaliyeed oo qaaradda maraykanka ama United States of America ma arkay isagoo jooga telefoonka inoogu waramay waan u mahadnaqaynaa sida fiican ee uu u dhigay ra'yigiisi waana soo dhoweynaynaa dalka jarmalka soomaali fara badan ayaa ku nool ilaa lixdan iyo shan kun mararka qaar waa la gaarsiiyaa waxaan jeclaystay in ma arkayse walaal inaga soo wacay jarmalka dadka hadda weliba kaamka ku jira ah inaan ma arkayse soo dhoweeyo hadduu joogo oo ma arkayse raba inuu meeshaan ka waramo dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow haddii walaalkaasi uu na soo gaaro su-aalo ayaan weydiin doonaa oo quseeya dadka qaxootiga meesha jooga intuu ka warqabo dareenkooda sida uu yahay iyo sida ma arkayse macnihii xaalkooda uu noqon karo haddii xasan sheekh maxamuud aanu ka laaban qorshaha hadda uu ku doonayo in dadka lagu tarxiido walaalkaasi isagaana soo wacay laakiin waa ku celinay innagoo itixgelinayna hadduu joogo wuu jawaabi doonaa hadduusan jooginna waa ka gudbi doonaa dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalaho laakiin waxaa xusid mudan madaxweyne xasan sheekh maxamuud inuu hoteelo diyaarsaday uu doonayo in dadka qaxootiga ah uu ka dejiyo afar dal wuxuu yidhi xasan ma la igu imaanayo walaalkaasi uu qaban waayey dalka loo yaqaano faransiiska dalka loo yaqaano jarmalka dalka loo yaqaano griigga iyo dalka loo yaqaano ingiriiska taasi ana ii xiran tahay buu yidhi anaa qandaraas ku qaatay lagama hadli karo waxaa kaleetoo jira ma arkayse macnihii waddamo kale oo ay qaybsadeen damuljadiid sida hadda waddanka finland oo kale sidaan hore u sheegnay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka soomaaliyeed xamse cabdi bare ayaa ma arkayse qaatay isaga iyo macnihii tiimkiisi isaguna waxaana loogu daray balkaniska waddamadan yurubta bari qaybo ka mid ah qaxootiyada jooga ee ma arkayse dhifka iyo naadirka ah in ma arkayse macnihii loogu daro celinta qandaraaskaasi dhammaantoodna waxay isugu keeni doonaan hoteelo ku yaala magaalada muqdisho lambar afar ilaa iyo ma arkayse adigu wasaaradda waxbarashada eraboorka ilaa iyo lambar afar hoteelo ku yaala soo raadiya oo waagii farmaajo markuu yimaaday yacni xasan dhismaha laga joojiyey dood lagu furay laakiin markii dambe markuu hadda soo noqday horey uu ka boobsiiyey meeshaasi ayaa laisugu keeni rabaa ismaaciil cumar geele isaguna qaxootiyada ma arkayse waan qaabilaa buu yidhi hala ii dhiibo isaguna waxaa weeye wixii east africa ama bariga africa inuu qaabiluu doonaya walaalkii jarmalka ayaa na soo wacay walaalkay uu soo dhowow salaamullaahi calaykum asalaamu calaykum calaykum salaam telefoonka afka afkaad igala hadlaysaa waxyar mikrofonka ma iska saari kartaa dhegaana ma iska xiri kartaa dhegta ma saari kartaa telefoonka sidaan dhega may ugu jiraan dhegtaan saartay mafahan sidaa u hadal dhegta saaro waxaan rabaa inaan ku weydiiyo maadaama jarmalka aad joogtaan kaamna aad ku jirtaan waa sidee dareenkiini
dalin yarada rag iyo dumar ka labkay dhadiga leh ee kaamamka ku jira dareenkooda waa sidii hadda aan yahay saacadan kula hadlay jarmal kuma joogi laakiin law maalin koor inaan kula hadlay amareena oo arinta jarmal ka deesh kaaman ku jiri wani stofan joogi hadda boolana jooga ninka ugu horeeyo oo la soo tarxiliyaan ahay maantiin waa ku sheegin faan okay yaani jarmal ka laga soo tarxilamiya aa wiliibo aniga oo misaad ku soo baxay liiraadinay gurigeega la imaaday markii ciidanka aan arkay anaba soo diibay baabuur u talagalay